لدن اكسبريس شركه دوم لدن الاهراو بلانكا اسلكتي والجيك انقرسن مجرى مرتقاد ماي سوبداي او ولاجي كاستمر ان هاي او هشيس ان الكالجري يا مي بلانكا اندكتي ولاجي يسوبياس شركه دوم لدن الاهراو انا مي باوغا بينو ما الى شابيلو كفرونت الى شابيلو وحي فافان انتا دير كلا حرير عوانكا يو ادريسكا ارتادا كموغدا كلتوان اكسن داو ريال مالكستو اك جوكتان كسو دوادا قدبادا وركا ودور كرون هلبانة دا بارلمان كا فدرال كا سوماليا يا ماانتا كلان وحاي كوية شين مغالا دا مقدشو يو كلان كودا سينا كددو دا يي قابكا ايالان ايان حزبية دا دل كا سوماليا wararka ka imanaya magaalada Garoowe waxay sheegayaan maanta in la dhaariyay gudiga doorashooyinka Puntland isla markaana ay iska doorteen gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen wararka kale ka imanaya Puntland ayaa waxay sheegayaan kalfadhigii 20aad ee golaha deegaanka Garoowe in uu si rasmi ah maanta u furmay taageerayaasha musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga UCID ayaa kulan ay ku qabsadeen magaalada London waxay ku muujiyeen taageerada ay u hayaan musharax Jamal wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn ciidamada waddanka Yemen ayaa lagu soo warramayaa inay dagaal xoog leh kula jiraan dagaalyahanka ka tirsan Al-Qaeda magaalada xeebta ku taala ee Mukalla taasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon markana warkii oo fidsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga doodayeen arrimo ku saabsan qaabka ay yeelanayaan xisbiyada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya Ismaaciil Haaji ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray xilibanada baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ahaa maanta waxay ku yeesheen xarunta golaha shacabka waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalla Cawad ajandaha xilibanada baarlamaanka maanta ay ka doodayeen waxa uu ahaa xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka xilibanada baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo shuruudaha looga baahan yahay xisbiyada يعني مسير كودة بعد اللون اليوم وحو كنترول على الهيجر وحد عائل وهو دركتها بلك قضينا خطي هذول الفدرة ما حزبيه الله هنا الفدرة وهو سياسة الاحتلال مكة وحاولي يتاسع من محكمة الناس على بسع المعنية الحواية دول من هذا أول الله يتاسع ترى حزبيه هو على شيء يعني ترى مقرى لكن أنا مكنت عليه وها الشان إلى أنت الطبيعي كنت على شان مليح عن نقطة فحكرة شفتها مالا دورة أي بطالة وعلى سمينة هي تدي واندنيها وستبدأ بشكل ده هي تطلق شبكة بس كنت وابا الوصفين فكرة ما ربا هذا تدي كرايك لسمينة يا الله معسك دينتو واحدة بمراها إن قفك أسوال دينتي سيئة من سيد وحسبي أما حتى هو إلى الحسبي الإسلامي الديمقراطي هو لكن أفكار تالدي لها يفعل لهم حسبي قول إيمانه هذو إلى حسبي لي حسبي لي قالوا حسبي لي وحام وحام سمينا وح السور كواف أو كبع سنا سمينا وح سوا وح مسوق لو سنا هاي حق جه مرجع وحام آدي هذا ما هو ما إلا مرواد من سلاح الحلوان صاحب لي صاحب لي وحام تدال حول البلد دولا إني مكينا عن فصول برا شرعي جاس شرعي وما شرعي مهم سلاح ركبه وطسيتين وطيق قبيل من رب حياة kulanka markii uu soo gabagabowday ayaa waxa saxaafada la hadlay gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalla Cawad Ismaaciil Haaji Cabdalla Karsan TV Muqdisho xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin oo ay sugayaan in la horkeeno Barito oo taariikhdu ay tahay 26-ka bishan Abriil
heshiisyadii dhinaca doorashooyinka mustaqbalka 2016 ama 2016 ku saabsanaa, kaas oo ay dhowaan Muqdisho ku gaareen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qaarkood u muuqda kuwo ka cagajiidaya in la meel mariyo qorshahaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka oo dhowr jeer su-aalo ka weydiiyey in aayaha ummadda Soomaaliyeed ay go-aan ka gaarayaan in yar oo kooban iyadoo uu jiro baarlamaan matalaya shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku qanciyey xildhibaanada in maalinta berita 26-ka bishan la geyn doono baarlamaanka dhammaan qodobadii ay ku heshiiyeen madaxda Soomaalida, kaasoo looga hadlayay mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya ka dhici doona qaabka ay noqonayaan. Qaar ka badan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa u arka haddii maamul goboleedyada awood la siiyo inay iyagu soo xuli karaan xildhibaanada soo socda, in markaa iyagu mansabkooda xildhibaannimo ay weynayaan. Sidaa daraaddeed waxa ay doonayaan maalinta berita in baarlamaanka marka la keeno ajendaha ku saabsan in baarlamaanka uu sharciyeeyo heshiiskii madaxda Soomaalidu ay gaareen, in markaa ay doonayaan inay horjoogsadaan. Qaar ka mid ah waxgaradka odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta ku sugan magaalada London ayaa shir jaraa'id ayaa qabteen. Waxa ay kaga warbixiyeen sida ay wax u yihiin kooxa ay sheegeen inay caadaysteen inay dadka dacaayado ka fidiyaan oo ay ku tilmaamaan waxyaabo qofka aanu ahayn. Arrintan ayaa ka dambeysay markii qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada London ay cambaareeyeen fal lagula kacay aqoonyahan ku sugan magaalada London, kaasi oo la sheegay in si qalad ah waxyaabo aan habooneen loogu faafiyey isla markaana la geliyay internetka. Haddaba shirka jaraa'id ee ka dhacay magaalada London ayaa waxa uu u dhacay sidan: arrin mustaqbalka Soomaalida ku cusub, taasoo ah injineer Maxamed Haaji oo rag ay dagaal kala galeen xagga internetka, warar been abuur ah lagaga faafiyey internetka. Arrintaasaan waxaan rabnaa inaan maanta jawaab ka bixino. Aniga qaasatan aad bay arrintaasu ii taabatay, sababtoo ah injineerka waxaan isnaqaanaa in badan laga soo bilaabo injineerka waxaan aqaanaa 1947-kii waxbaan isla soo barannay, barbaarintiisii hore aqaanay. Halkaan iyadu markii la yimid Ingiriiska muddan badan baan mataqaanaa wada shaqaynay, waa soo wada shaqaynay. Marka waxaa yaab noqotay markaan arkay video YouTube-ka la geliyey, arrin aad iyo aad waxay noqotay fajaca. Arrintaas ayaa maanta meeshaan soo nimid. Waxay sheegayaan haddii bulshadu burburto, bulshada aqoontu inay ku yaraanayso, aqoontu markay ku yaraatana dajaaliinta dadka beenta odayaasha ah oo beenta ka ganacsada inay badanayaano waxa weeyaan waxaa qaar ma meelyihiina kuwaasoo kalaa qabsaday egoismi waxaa dhalatay oo anaaniyad ah. Diintii waa rafranqiyey. Injineerka waa nin abka ab iyo isaga iyo faamil ahaan ku dhashay diinta Islaamka, sunni ah, shaafici ah, aqoonyahan weliba mutacallimna ku ah. Dad badanna laga yaabay inuu wax baray oo wadada fiican ku toosiyey oo tabliig u noqday, laakiin ninka wax yaqaana jaahilkiiba cadow ku ah. Waxaa dhacday meel leh inta dadka cod laga soo duubay oo waxaad ogtiin ninku hadda annaka halka fadhina inta madaxa yar masawirka la qaada ayaa masawiro kale ugu gujin karaa qof kale. Xumaan uusan samaynba haddana lagu dabiqi karaa oo shaabin ugu gujin karaa. Hambalin soo jeedaya iyo mahadnaq sida loo dhaqda dhaqankeena, dhaqan aan dhaqan baan oo markii bahasha ay mooto waxaa jiri jirtay salaadiin iyo ugaasyadan saaran oo xaqa u istaaga tiinu ku dhaqaaqay suldaan oo ku mahadcelinaya. Sidoo kale waxaa gobolada looga yimiday ama maraa inuu ku mahadceliyo injineer Axmed
guri oo asagana runtii ka banqaday oo meeshii beligeedii ilaa dugsiga saaliin aan isla joognay oo iyagana sigaan u yaqaana madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo madaxweynaha puntland cabdi weli gaas ayaa kulamo gaara waxay ku leeyihiin magaalada riyaad ee waddanka boqortooyada sacuudi arabiya ila ku dhowdhow kulamadaasi ayaa sheegaya in labada mas-uul ay wadaan qorshe ay isku bahaysanayaan doorashooyinka madaxtinimo ee dhowr bilood kadib dhixi doona dalka soomaaliya horey ayay labadan mas-uul usoo wada shaqeeyeen iyadoo dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa sheekh shariif sheekh axmed uu ra-iisul wasaare kasoo noqday cabdiweli gaas iyagoo xilka wadahaya ayaa dowladdan cusub xilka kala wareegtay dad ku dhowday labada mas-uul ayaa sheegaya inay iminka qorsheynayaan isbahaysi siyaasadeed oo dowladda sacuudiga ay weydiisanayaan inay taageero lacageed siiso si ay markaa uga qayb galaan doorashooyinka soo socda hase haatee waxaa la sheegayaa labadan mas-uul in ay ku dadaali doonaan sidii ay markaasi uu midba midka kale ugu shaqayn lahaa doorashooyinka soo socda iyadoo doorashooyinka soo socda madaxweynaha xilkan xilligan talada haya xasan sheekh maxamuud uu isaguna sheegay inuu diyaar u yahay oo uu musharax u yahay doorashooyinka soo socda golaha kalfadhiga golaha deegaanka ee labaatanaad ee garowe ayaa furmay iyadoo mas-uuliyiintu ay ka hadlayaan arrimo muhiima oo ku saabsan xaaladaha deegaanka magaalada garowe xubnaha guddiga doorashada puntland oo maalinimadii shalay ay ansixiyeen golaha wakiilada ayaa maanta lagu dhaariyay xarunta madaxtooyada puntland ee garowe waxaana madasha lagu dhaariyay goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka magaca ilaahay inaan ku dhaqmo diinta islaamka dastuurka dalka puntland dhaarinta kadib guddoomiyaha golaha wakiilada puntland axmed cali xaashi ayaa sheegay in guddigani ay mareen tallaabooyinkii dastuuriga ahaa ee ansixinta iyo dhaarinta haatanna looga fadhiyo gudagelidda shaqada loo igmaday guddiga doorashooyinka insha allah waxaan ka rajaynaynaa inay si fiican oo dardarle oo waqtigana uu yahay waqti kooban hawl badan baa u taalla waxaan rajaynaynaa inay guddiga barooqayna horseedaan waxaan rajaynaynaa oo rag lasoo xulaya inay hawl weyn sii kordhiyaan madaxweyne ku-xigeenka puntland injineer cabdixakiin cabdulaahi xaaji cumar ayaa xubnahan kula dardaarmay dardargelinta iyo siyaanboqaadista nidaamka dimuqraadiyeynta puntland oo xilli hore hakad galay waxaana uu tilmaamay inay haatan haystaan guddigani waqti ku filan oo ay si habsami leh ugu gudan karaan shaqada loo igmaday ee horumarinta hanaanka doorashooyinka asxaabta badan iyo dimuqraadiyeynta waxaan leeyahay hawl ballaaran baa runtii hortiina taalla waxaan dareemayaa waa niman wada mas-uuliyiina khibrad leh waxay ila tahay shaqada culayskeedana dareensan inay kasoo bixi doonaan waajibaadka loo idmaday ee puntland oo dhani maanta ay isha ku hayso iyagana waxaan leeyahay ilaahay ha idiin fududeeyo intaasi kadib guddiga doorashada ayaa kulan ay ku yeesheen xarunta hay-adda cilmi baarista puntland ee b d r c ku doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen guddoomiyaha guddiga ayaa loo doortay axmed maxamed cali kismaayo halka guddoomiye ku-xigeen kale loo doortay axmed soofi xasan sida uu warbaahinta u sheegay waxaa isu sharaxay guddoomiyaha cabdirasaaq gacayte iyo axmed cali kismaayo iyo siciid diraac ninka la yidhaahdo waxay codka u ka heleen axmed maxamed cali axmed kismaayo wuxuu helay shan cod cabdirasaaq xuseen gacaytana hal cod siciid diraacna wuxuu helay hal cod marka sidaas waxaa guddoomiyuhu ku noqday axmed maxamed cali kismaayo guddoomiye ku-xigeenka waxaa isu sharaxay gabadha keliya ee ku jirta guddiga oo naciima doctoresa naciimo iyo soofe labada waxay kala heleen soofe ayaa shan cod helay naciimana waxay heshay saddex cod marka hal cod waa ka aamusay sidaas ayay kusoo gabagabowday xogayaha guddigow guddigan ayaa wixii haatan ka dambeeya gudageli doona ambuqaadka hanaanka dimuqraadiga ah oo bulshada puntland muddo ay ka dhuf sugaysay maxamed maxamed xaliye kalsan t v garowe kalfadhigii labaatanaad ee golaha deegaanka degmada garowe ayaa maanta ka furmay magaalada garowe caasimada dowladda puntland kalfadhiga waxaa furay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee reer miyiga puntland kalfadhiga ayaa noqonaya kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka hadda xilka haya waxaana furitaanka lagu soo bandhigay waxyaabii u qabsoomay
dawladda hoose degmada garowe lixdi bilaad la soo dhaafay waxa ka soo qayb galay maamulka degmada ka gobolka wasiirro uqaal culimo urada haweenka ardayda gudiyada xaafadaha iyo dadweyne kale qaar ka mid ah ka soo qayb galayaashi ayaa ku amaanay waxyaabaha ay qabatay dawladda hoose degmada garowe waxa ka waan laba labaad kana halkay ku soo wiyo waad arkaysan sanad muuqda waa su'aal gadoonto wixii halka laga qabtay degmada qabtay gudoomiyuhu waa weydana halkan loogu doortay uguna daariyey qolkiisuna ahaa waxaan ku dhaaranay ayaanu fulinaynaa qofku waxa uu sameeyey xilaaq wuxuu badan dhaariyaana waa muuqan doona maadaama waqtigu kooban yahay waxaan runtii bogaadinayaa oo aan leeyahay hawsha aan lixda bilood ay qabtay golaha deegaanka cusub ee caasimada dowladda puntland waa intii laga rabay inta u dhiba rumaadeydkooda iyo waxqabadka cusub ay hadda u fadhiyaan waxaana loo gabrayayaa in ilaahay uu ku guuleeyo oo aan dhab ula magaranaysaa cajaayib hadda kadib waxa isugu guulan doona iyo shaqo xumaan doonta iyo cisaqadooda ka gaabin doontaa mama jiro sababto ah waxaa qof walba sugaaya fordi laa sugaaya maanta degmada waxqabadka ay soo bandhigtay aad anigu sidaada moodi mayo aad bay u wanaagsan aad baan u soo dhawayna qolkiiba dhawan sida soo dhay shaqada u wadeenbaa sidaa ahaayo tuleg tuulooyinka iyo dadka la midooday amnigu duqa caasimada Puntland xasan maxamed ciise goodir oo khudba dheer ka soo jeediyey goobta ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay lixdii bilood ee uu xilka hayay warbixin kooban ka soo jeediyo waxqabadkii lixdii bilood ee lasoo dhaafay ee uu jiray golahan deegaanka cusbi oo ka fadhigiisii labaad uu maanta furmay golahan deegaanka ee shirkiisii labaad maanta furmayo wuxuu dhismay labaatankii bishii deedaad 2015 waxqabadkii lixdii bilood ee lasoo dhaafay ee golahani jiray waxaa ka mid ahaa ammaan ciidanka dawladda hoose wuxuu ahaa mid aan rug lahayn oo ku dayacan xarunta degmada maamulka degmadu wuxuu diyaariyey rug ciidan oo u gaara ciidanka madaniga ah ee degmada wuxuuna ugu sameeyey dib u dhis iyo dayactir guud kaas oo ay si rasmi ah u degeen ciidanka waxaa la siiyey mushaharooyinkii ka maqnaa waxaana dib loo habeeyey guud ahaan ciidanka iyadoo gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdillaahi Farow Weyne ayaa ku amray waxyaabaha ay qabatay dawladda hoose degmadu waxaa loo dhahay magaalada tan garowga in la yidhi waa caasimada Puntland laakiin soomaalidu waxay tidhaahda war waxaan midyahan aan qarsano waxaan qarno soomaali maamaal ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga axmed cilmi cismaan karaash ayaa ku ammaanay waxyaabaha ay qabatay dawladda hoose wuxuuna kula dardaarmay la iska ilaaliyo khilaafka gashada wixii hay-adaha ee maxay tahay noocaas ay ka caawin karaa waa xusuusin lahaa laakiin wax kale waayo ammaanku waa laga sheekeeyey xaafadihii waa laga sheekeeyey wareebba waa laynoo soo bandhigay haddii aanba kuu rool yahay isku duubnidii hadda midna waa ka dardaarmayaa sidii uu gudoomiyuhu sheegay runtii dhowr arrin oo cismaan uu ka mid yahay ninka hay-adaha ka wakiilahaa waxyaabaha uu sheegay waxooda dhura dhulka la xeranayo dhulka la iska wagaarayo dadka waxa lagu qaali karin iyo macaashada guryaha kirada wax walba waa qaali karti cabdiqani axmed maxamed cabdiqani fantastic kalsan tv garowe warkii caalamka khiyaartana daawanaysa ayo aad kala socoteen istuudiyaha kalsan t v uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa intaan mar kale kulmayno meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh